Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay tagay goobihii shalay ee ka dhaceen qaraxyada magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale ciidamada amniga ee xalay baaritaano ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa soo koobay Yunis Duran Cali. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxa uu kormeer ku tagay goobihii shalay gelinkii dambe qaraxyada labada ahaa ay ka dhaceen. Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkiisa waxa uu ku hormaray isguuska sayidka kaa oo ka dhacay labadii qarax ee shalaykiisii ugu horreeyey, kaa oo ka dhashay khasaaraha ugu badan labadaasi qarax ay geysteen, waxaana sidoo kale uu ku xujiyey kontaroolka kilomitir fur ee ciidamada ku hubiyaan gaadiidka aada garoonka diyaaradda Hay-adan Cadde. Kormeerka uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ku welinayay habeenkii xalay ahaa saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu la kulmay booqashadiisa kadib taliyaasha kontaroolada ay labadaasi qarax ay ka dhaceen gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd. Wararka soo baxaya ayaa sheegayaan Xasan Cali Khayre uu kulamadii uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa labadaasi kontarool ee sayidkii iyo kilomitir four uu wax ka weydiiyey sida ugu suurta gashay xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee naftooda halligayaasha ahaa sidii ku soo gaarin barahaasi kontarool. Dhinaca kale, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka Wadajir iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Baaritaanada ay ka sameeyeen labadaasi degmo, ciidamada booliska xaafadaha ka tirsan waxay ku soo qabteen dhalinyaro fara badan, inkastoo qaar ka mid ah durbadiiba daayeen, halka kuwa ay ka shakiyeen geeyeen labadaasi saldhig ee labada degmo. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay sare u qaadeen baaritaanada ay ka sameynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana sida oo ay tahayna Shabaabna ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ay ka geysanayeen gudaha caasimadda Muqdisho. Kooxda macawisle ayaa sheegtay in sargaal ajnabi ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan si aan baqaadaya. Wararka ka imaanaya deegaanka Halgan oo hoostaga degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan ayaa saaka waxa ay soo sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda la magacbaxday Macawisleeda ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Hirshabeelle. Laakiin dagaalkan waxa uu si qaas ah kaga dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka Macawisleeda ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisiin ku lahaa deegaanka Halgan, halkaasi oo dhowr jeer hore ay ku weerareen Al-Shabaab kooxdan Macawisleeda. Dagaalka intuu socday waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac oo dhanka Al-Shabaab soo gaaray. Inkastoo Macawisleeda oo la hadlay warbaahinta kulmiye ay sheegeen in aysan wax khasaare ka soo gaarin dagaalkaasi, mid ka mid ah Macawisleeda oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Halgan ee hoostaga degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan ay ku dileen sargaal ajnabiya kana soo jeeda Kenya oo deegaanka Halgan looga yaqaano Maxamed, isla markaana ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo hadalka u dhigay mid ka mid ah oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho. Deegaanka Halgan wuxuu u jiraa dhanka bariga, wuxuu u waadan yahay ilaa 4 kilomitir, ma garan Macawisleeda iyo Al-Shabaab ayaa isku dhacay. Marka isku dhacayna waxaa dhacday ilaahay amarkiisa, kooxda Macawisleeda ayaa weerarkana qaad. Marka nin oo xitaa weliba nin cadaan xitaa waa ku dhaawacmay, ma garatay, oo saraakiisha oo Al-Shabaab ugu waaweyn oo gobolka Hiiraan laga yaqaano masaatoo nin kayaatina ah, inuu kayaati yahay waxaa lagu dadka calasha dadka deegaanka waa is wada yaqaaniin. Marka ninkaas sawaaxili uu ku hadla jira, ma garatay, oo dadka sawaaxili oo reer Halgan ayaa yaqaano, ma garatay, afka sawaaxili uu kula hadla jira. Marka ninkaasna waxaa ninkaasna magaciisana dadka deegaanka waxay ku sheegi jireen, laakiin kasoo magaca u bedelan jiray Maxamed Magarad. Waxaa qaaday ciidamada Macawisleeda qaaday meesha, waxa iyagoo ku xoolo qalinaya oo calashaan nin amiira yimid oo ninkaas iskada yimid oo dhanka qoraxsaneed ee kasoo gudbay ayaa yimid aan ku dhahay deegaanka Halgan oo dhanka waqooyi Magarad. Waa meeshii ayaa dhexdaas lagu xoolaha ee loogu qaadan jiray Macawisleeda Magarad. Waxay isku aruursanayeen in ay Macawisleeda weerar ay ku qaadaan, laakiin hadda xarakada iyagaa weerar lagu soo geliyay Magarad. Marka walaalow, meesha xiisadaaji ka jirta deegaanka Halgan ee Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleeda ay ku dagaalameen waxaa haatan gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hore fariisin halkaasi ugu lahaayeen. Laakiin saraakiisha kooxda Macawisleeda waxa ay sheegayaan in saaka qorshuhu yahay in halkaasi ay gaaraan oo suuragal ay tahay inay dagaalamaan ciidamada Ethiopia ee qaybta ka howlgalka Amison iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle. Kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in uu fashil ku soo idlaaday, kaas oo looga xaajoonayay xal u helidda xiisadda ka taagan gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay gudaha magaalada ay ku kulmeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
odayaasha dhaqanka Hiiraan ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka wada hadleen inta uu socday kulankooda sidii xal loogu gaari lahaa xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo dilkii taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo toddobaad ka hor lagu dilay dagaal ka dhacay duuleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mucuu Xalane waxaana kulankii ay yeesheen labada dhinac uu ku soo dhamaaday mid fashil ah laguna kala tagay sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan dhanka kale wararka ka imaanaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaki sheegaya in dib loo xiray wadooyinka magaaladaas dhaxmara oo maalmo ka hor dib loo furay kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaaladaas toddobaadkii hore ayaa dayaal culus waxa uu ka dhacay duuleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dagaalkaas oo u dhixiyay ciidamo kala taabacsan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Haagir Yuusuf Dabageed iyo ciidamo boolis ah kuwaas oo taageersan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan dhawaana Maxamed Cabdi Waare oo u magacaabay xilka muddo toddobaad ah ayaa gudaha magaalada Baladweyne waxa ka taagnaa xiisad ka dhalatay xilka qaadista Waare uu ku sameeyay Dabageed Yuusuf Axmed Haagir Yuusuf Dabageed gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa xusid mudan inuu diidan yahay inuu xilka gudoomiyaha Hiiraan wareejiyo isaga oo sheegay in loo soo marin xilka qaadistiis mid sharciga waafaqsan banaanbaxyo ayaa saaki la qorsheynayaa inay ka dhacaan magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug halkaasi oo dhawaantan lagu dilay ku dhawaad 10 ruux oo ka soo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed banaanbaxani qorsheysan waxaan ka wareysanay wariyeen halkaasi naga soo warramay ee Liiban Cajiib Haaji maxamedow maxamed saaki waxaa lagu wadaa in magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midug uu ka dhaco banaanbax weyn oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada maamulka gobolkii kan degmada kaasi oo mas'uuliyiinta dhalinyarada ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan ama ay kaga xun yihiin jil wadareedkii habeen ka hor ka dhacay duleedka magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midug kaasi oo loo geystay ilaa 9 qof oo ka soo jeeda gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya waxaana dibadbaxyaasha ama maamulka ay sheegeen inay ku muujinayaan sida ay ku xun yihiin isla markaana tacsida iyo tiraanyada ay ula qaybsanayaan shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo intooda badan ka soo jeedaan dadkii lagu laayay duleedka koonfureed ee magaalada Galkacyo iyo xarunta gobolka Midug isla markaana mas'uuliyiinta ay sheegeen in ay ka xun yihiin dilkaas isla markaana ka maamul ahaan ay xoogga ay saarayaan sidii loo soo qaban lahaa raggii ka dambeeyey dilkaasi waxaa dibadbaxa ka qaybgalay guud ahaan ardada iyo culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo ururada haweenka ee ka jira magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midow way Liban marka dabcan hadalheyn iyo warar soo baxay ayaa sheegaya in banaanbaxyo ay dhacayaan marka saaka marka aad eegto xaaladda guud ee magaalada Galkacyo ma tahay magaalada mid u diyaarsan in banaanbaxyo ay marti geliso waa maasantahay ilaa xalay waxa socday kulamo kala duwan oo ay la hayeen dhalinyarada iyo maamulka gobolka kan degmada oo ku aadan sidii loo muujin lahaa in shacabka reer Galkacyo ay ugu xun yihiin dilkaasi wadareedkii ka dhacay duleedka magaalada Galkacyo ee 9 qof oo deegaanka ahaa oo ka shaqeysan jiray magaalada Galkacyo loo geystay waxaana ugu dambeyntii la soo afgartay in banaanbax lagu cambaareeyo isla markaana tacsida iyo tiraanyada looga qaybsanayo ehelada iyo qaraabada ay ka soo jeedeen dadkii lagu dilay magaalada Galkacyo la qabto taasa magaalada ka socda oo qabanqaabo xoogan oo ku aadan sidii uu qabsoomi lahaa banaanbaxaasi la filayo ka dhaco magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midow Liban Cajiib Haaji wariyeena magaalada Galkacyo naga soo waramay aad ayuu mahadsan yahay wariyeena Maxamed Cali Maxamed oo warka saaki soo saaray ayuu u waramay goordhow akhbaaradkii dibadda aad maqli doontaan Boqortooyada Saudiiga ayaa ku eedeysay dawladda Iran weerarkii u dambeeyay ee lagu qaaday maraakiib shidaal oo marayay gacanka Cumaan dhaxal sugaha Boqortooyada Saudiiga Maxamed bin Salman ayaa sheegay mar uu wareysi siinayay wargeyska Sharqul Awsad in waddankiisa uusan ka labalabeynin in mas'uuliyadda weerarkaas ay leedahay Iran Qamistii ayay ahayd markii la weeraray laba markab oo ku sugnaa gacanka Cumaan iyadoona weerarkaasi uu ku soo beegmay bil kadib markii la weeraray afar markab oo ku sugnaa biyaha Imaaraadka Carabta sidoo kale dawladda Mareykanka ayaa goor si horeysay weerarkaasi ku eedeysay Iran inkastoo Iran dhankeeda ay dafirtay in wax lug ah ay ku lahayd weerarkii ka dhacay gacanka Cumaan Maxamed bin Salman dhaxal sugaha boqortooyada
Saudiga ayaa sidoo kale sheegay in Iran ay ku fashilantay inay xushmeeyso ra'iisul wasaaraha Japan oo Tehran u joogay wadaxaajood xilligii uu weerarka dhacay. Ugu dambeyntiina, dibadbaxayaasha Hong Kong ayaa waxa ay isku bedeleen kuwa laga soo horjeeday hoggaamiyaha jasiiradaasi. Dadka dhigaya mudaharaadada ismaamulka Hong Kong ayaa sheegay inay dibadbaxyadooda sii wadi doonaan tan iyo inta ay xilka ka dhigayso hoggaamiyaha jasiiradaasi. Carrie Lam ayaa shalay sheegtay in la hakiyay sharci muran badan abuuray oo Hong Kong u ogolaanayay in dalweynaha Shiinaha ay u gudbiso dadka looga shakisan yahay in halkaas ay dembiyada ka galaan. Dibadbaxyada looga soo horjeedo sharcigan ayaa bilowday isbuuc ayaynu ka soo gudubnay iyadoona tan iyo waqtigaasi ay dhaceen isku dhacyo dhexmaray booliska iyo dibadbaxyaasha. Hong Kong oo gacanta gumaystay hore ee Ingiriiska in badan ku jirtay iyo maamulka Shiinaha dib ugu soo laabatay sanadku markuu ahaa 1997, iyadoona dibadbaxyada halkaasi ka dhacay loo aqoonsaday kuwii ugu xoogganaa tan iyo waqtigaasi. Horjoogayaasha dibadbaxyada ayaa sheegaya in maanta oo xad uu dhici doono dibadbax kale oo xoogan, kaas oo lagu dalbanayo inay xilka kaga degto hoggaamiyaha Hong Kong Carrie Lam.